dhaqaaqada asalaamu calaykum soo dhawaada soo dhawaada ino soo dhawaada noor noor bartaajeya ilmaad reyalo noor bartaajeya ninko raaliya noor bartaajeya noor bartaajeya ma sha Allah السلام عليكم ورمي مغشين ما اللي مغلا عدد مغشين النوير النوير توري النوير توري ما ادري يالو النوير توري النوير توري ما شاء الله ما شاء الله نوير توري نوير توري ما ادري يالو نوير قيل الدرع soo dhawaada warino soo dhawaada asalaamu calaykum reer jabuuti soo dhawaada soo dhawaada warino yar qeyla diray noor bartaajeya aa noor durtura noor durtura yaa xeyra yar bani yar ma ka leenayo war isku arxamayna bal ma ta arxam inaan isku naxna bal isku eegna bal isku naxna bal naxariistu haddii dadki isku nixi waayaan mushkiladda ay leedahay bal noo soo dhawaada noor bartaajeya horta inta bal waxba odhan waxaan u soo galay intaaba ka hadal nin baan u soo galay ninka inaan ka hadlaan u soo galay in maad reyaalow in noo yar tortura asalaamu calaykum abtiyo soo dhawa abtiyo maasha allah soo dhawa abti rabataan kareemkan kareem abtiyo soo dhawow abtiyo abdi aadan axmed soo dhawow abti waayo joogsan ayaan gaadhi baa waday inoo yar tuura oo inoo soo yar dhawaada ilmaad reyaalo inoo soo yar dhawaada waa reer jibuuti dhammaantiinba soo dhawaadaan ilaahay laakiinse waxay la yaaba waxaa la yaaba reer jibuuti waxay noqdeen baa la yidhi lama ooyan ayay noqdeen baskayagiibaa noqdaan lagu leeyay maxaa iga galaanay maxaa iga galay marka ninka la yidhaaha maxaa iga galay waa lama ooyan idaan bartaarjaya war inoo yar tuura baashayah inoo yar tuura lama ooyaashanow inoo tuura baashayah aa haddii nin la ooyayo dadka waray kan layni ya ilaa ummadda ya lama ooyayaal baan nahay bal soo gala bal waa reer jibuuti oo soo dhawaada waa reer jibuuti oo sidan yeela waa reer jibuuti oo saa qabta waa reer jibuuti oo saa sameeya waa kidan lama garatay iminka waxaan iigu yeedhana lama ooyayaasharow soo dhawaadaan ileenahaya ya wallahi billahi ya lama ooyasha soo dhawaada haddii haddii nili ooyay arxam baad yeeda lahaydeen oo iska dhixi lahaydeen yaa laakiinse maadaama aan naxayn waxaan iigu yeedhaya haddee tole lama ooyayaashanow soo dhawaada hibanuura soo dhawayn adeer soo dhawo hibanuura war waxaan u soo galay nimayo waxaan u soo galay horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat dhammaantiinba inta meesha ku jirta iyo intay dhegaysan doonta iyo intay dhegaysanaysaba waxaan ilahay horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat baan ilaahay talabaadna waxaan raacinayaa walaalaha reer jabuuti walaalaha lama ooyaanka ee reer jabuuti ya ya walaalaha lama ooyaanka ee reer jabuuti waxaan leeyahay intuu caaqubku ku dhacay ilaahay caafimaad taama ilaahay aniga siyaan lahay
إلهي إنها نيجر قران لهاي أنت كل ما تنادى الله ونحرستوا أنت نول إدبا يا بلو أويني دين أنت كبيس يا دان تاتنا دا سوماليدو يان جالها يا نين أنت كبيس يا دام يان مالين يا سمام ماذا ديني أدي حنا خلطان تاين دا إنيكا يا جندونا لكن سوحان الله اللهم وياشرو إديست وأروحان أصوى قلي المادة ريالو ورنم yar on abtu unahay oo reer jubuudiya oo muwaadin reer jubuutiya oo muwaadininta reer jubuutiya kamida muwaadininta rasiqooy ka shaqeysan kari waayay reer jubuutiya kamida oo libiya lagu haysto waana ninkaasan u soo galay ninkaas oo inta shakadiisu inta badan ee dhuka yar taalay oo la been bu sheegaya ka kala sheegaya saan bu sheegaya waraanu ila soo hadlay ilmaad yaraalow aanu ila soo hadlay shalay intay bukaaca ka soo hadal ayuu telefoon igula soo hadlay aniga Liibiyaana toos baan u wada hadalnay waan ninkaas waa dhibaateysan yahay ee marka aan leeyahay isku naxno waa taas oo meedan weeyaan waa marka aan leeyahay isku naxno war waa taas oo meedan weeyaan ee waxa weeyaan war ninka Faisal waa magciisa Isaa ilmaad Real oo Isaa ninkii ray booliska ahaa ee Soomaaliland joogay ee haddana ka cararay halka iyo maragtay magafa ku haysto Liibiya ninka Faisal baa loo jiraan jacalay ninkaasi magaaladu intaas ninkaasi shakadiisu xoog bay ugu yar dhex jirto la lahaa been buu sheegayay waxan buu sheegayaa war ninkaasi shalay galabtii buu ani ila soo hadlay ninkii u turjumayay magafa ugu turjumayay waxa uu magafadu waa Soomaaliba war runi Soomaaliya ila soo hadlay ani oo magafaan u turjumayay ninka Faisalana wii dhiibo Faisalana wada hadalay si fiican oo wada hadalay neew ninkaasi dhibaato ku jira aad buu dhibaato ku jira ninkii garanaya umba garan dhibaatada waxa ka dhigantahay ambayrato ambaabnaato nimbade meel umbu ku jira naftiisa la carrun buu lahaa nolosha shoojmooga noloshan uu ku jiray ee lagu soo silciyay dalkiisi hooyo looga baa looga eriyay da halkaa bay laga shaqo rabay nolosha inuu bedelo raba sida umadar inta u badan dhalinta reer Jibuuti ilaa imika kartelkii bay la sheegayba waxa la sheegayba umada dhalinta reer Jibuuti war waxa dalka ka soo saaray dalka waxa ka eriyay umada reer Jibuuti dibta waxa ku haya iska qaban waydeeni war rag sidiina ah ayaa iska dhabi waydeeni de in la dhibaateeyo xaq bay u leeyihiin baba ragan ma naxooyaal weeyaan ya yarkadi ragan ma nahan ya ninkaasi muwaadiniinta reer Jibuuti ee dalkooda ka soo cararay nimba sibo uga soo baxay nimba sibo uga soo cararay laakiinse waxa weeyaan war dhulkeeniba laga soo eriyaa dhulkeeni aan qiimo ku lahayn dhulkeeni aan sharaf ku lahayn iyana laga eriyaa oo anaki waraamana afka u galeena noloshin bedel noloshin nolol dhaanta raadi noloshin tuk tuk tan don raga qurbaha joogana marka imika anoo kale way ninkay arkay de raggaas la soo karno dhan maalint markay arkaan war waxay leeyihiin war Faisal facad la soo bedelaya laakiin say ilaahay bay qabashayani wallahi billahi ruta fiican sar ruta tanina loo sheegay weeyaan ani ilaahay bay qabashay warun wallahi warun laakiin se kuwa kale ee kullu go'aya noloshan nolol dhaanta bedel laakiin dalkiisa waxa uu maanta halkan aan ku hayo maanta waxa aan halkan ku haysto hadii aan dalkayga leegu siin laa wallahi saacad midid ma habsameen wallahi midid deerda horeysan ka raaci laa wallahi dhukaaga qof ku tahay dhukaaga qiimo ku leedahay dhukaaga aad bil aadan aad ku tahay halkan neger baa tahay halkan dhukaaga neger baa tahay laakiin si way dhaanta taajibuuti way dhaanta laakiin waxa wey ninkaasi noloshaabu inuu bedelo doonay shalay boolis buu ahaa waa ninkii arkay waa wada aragtay ma jecla ninka Faisal aadan baan u malaynaynaa ninkaasi war waxa wey ninkaasi carab ayaa haysata carabtaasi baaqiga Soomaalida way bixin doontay carab baana dilaysa lacag sida xawaankii waa la leeyahay lacag uu ku furto qofku ku iibsada ilaahayna ka baqan reer Jibuuti
iskutula ninkaar Faisal raaca la sibiix ahaanayay ee booliska ahaa ee halka iyo ka baxay buka caashalay kaalish war ninkaas uu ila soo hadlay war ninkaas uu dhibaataysan yahay war haddaan isku nixi weyno yaa inoo naxay war haddaan isku nixi weyno ayaa kale yaa kale inoo turay inaan isku turno isku naxno miyaynayn miyaynahayn ilmadir ayaalow isbaa noora soo dhowey nadir markaas ninkaasi uu ila soo hadlay intay buka casharay ka hadal ayuu ila soo hadlay uu yidhi dhibtaas haysatani may how ani iyo nin kale halkan inaa haysta yuu lahaa maaragtay ninka la yidhaaho ayaanle ani ninka ayaalana wuxuu yidhi ninkaana iga gaarsii fariin ayaan low inaadeerow haddii aad maqlaysid ninka kanada ku nool baan sheegayaa ee san tv ka soo gala waar ninkii nin baa fariin yaaligu kaa soo dhiibay walaalow marka aad maqashid fariinteeda ay soo wac war ummadda reer jibuuti ee intiina kalena war baaqa isgaarsiiyo war hal eero haddii laga helana waa lacag weyaan waxunba faa'iido leedahay waa walaalkaa waa badbaadisay waa walaalkaa oo dhiiggiisii badbaadisay weeyaan haa wallahi bilaah laakiinse rag baalkan baaq uga diraya rag badan oo isaaqa ninka daabti baan u nahay annakii nimba ninkiisii weeyaane ii kaadiya halkan bay ka bilaabmayen nimba ninkiisii weeyaane adda ninka abti baanu ahay gargaar kale islaamnimada waa igu leeyahay ee raggii kale ee raggii kale ee ka mid ahaa maaragtay axmed cumar wariya caydiitow ninka magacayga hadduu magaciisa maqlaa maaragtay gaarsiiya ilmaadareyaalow wariya caydiitow warda jabuuti lacagtii masaakiintu ay ka gaajoonaysay ayaad adigiina ku ayaad hunguri ka raadsatood u tagtay aad u gashay dee nin inaadeerka ayaa lagu haystaa liibiya lagu haystaa wariya aw bini haashimkii halkay mareen aw wariya caydiito fen bini haashim raggaad qalbiga u tubaysa adlahay muwaadin baan ahay anigu muwaadin baan ahay war muwaadiniintu waa kuwa reer jibuuti liibiya lagu haysta weeyaan caydiitow adigii lahaa afartaninoo labaatan ciise ay tahay labaatanama maay afartahay maaragtay barasrambo dhexdeeda lagu ahaa adigii lahaaye abtiyo caydiitow war nin nadeerka ayaa lagu haystaa maaragtay liibiya lagu hayaa oona gargaarayna muwaadin reer jibuuti caydiitow marka waxaa lagaaga fadhiya caydiitay maadaama aad tahay adigu fondaterki aad tahay maaragtay halkan qoladii xisbiyada erbebeed halkan ka sameeyey waxaa lagaaga fadhiya wuxuu iga yidhi ninkaasi faysal wuxuu iga yidhi kuu sheegay caydiitow caydiitow waa inaadeerkee weeyaan iila hadal lacag 8,000 baa lagu haystaa 7,000 ka soo qaad buu iga yidhi caydiitow adigii isaaq sheeganayana bal u qabada ninkaa wax usoo qabo eddadaa ama mashadalka adigii lahaaye deedadaa ula hadal caydiitow faysal liibiya lagu haystaa carab baa qaraacaya abti baan u ahaanu laakiin adigana waa inaadeerka xooliisiina adahaya caydiito waa ninkaa ku nool beljiga ee soo gala ee lahaa maaragtay afartan nin baa hadya labaatan ciise tahay labaatanna ay cafar tahay adigii lahaa caydiitoy inaadeerkaa soo gargaar inaadeerkaa wuxuu kuleeyahay caydiito 7,000 oo dollar ayaa laga 8,000 oo dollar baa laga rabaa ninka ilmaadeer ayaa lo reer jibuuti laakiinse caydiito isaga waxaan farta kuu gadayo waa inaadeerkii weeyaan waa bortobarolka isaaqa ee beljiga presidentka isaaqa beljiga weeyaan ninkaas caydiitow bahdii garxajiski waxay soo gurtay ninka inaad ku soo furtid ayaa lagaaga baahan yahay baaba caydiito wallaahi badda hajidha saaxib badda hajidha saaxib assalaamu calaykum naadiro marka ummadda reer jibuuti inteeda kale waxaan leeyahay ninka caydiita fishadiis maraan ka baxno inteeda kale waxaan leeyahay war innaka oo muwaadiniintii reer jibuutiya innaka oo iska naxayna innaka oo isku turayna dalka gudihiisa
iyo dalka dibadiisaba dalka gudihiisana waa lagu dhibaataysan yahay dibadiisana waa lagu dhibaataysan yahay waynika arkaya ubadka dhalintii reer jibuuti ayaa lagu sheegaa maaragtay Pablo Escobar bay la fadhiyaan baa lagu leeyahay ya Pablo Escobar waxay fadhiyaan baa lagu leeyahay Colombia gobolkar oo dalkoogii baa laga eryayaa qaxooti waa la badayaa dhibaatana la gelinayaa sixir bararbana la gelinayaa ubadkooga iyagu maxay waa sixir barar u galay inaad boodsoyn ubadkoogu may waxa waa ilaahin maxaa dahirada saawna nabiyeya okay war waan hordhowa soo gali doonaa waa hordhac yar weeyaan waa hordhac yar weeyaan hordhowa soo gali doonaa waxa weyn ninka Faisal loo tulaan leeyahay barnaamij raficana waan wadnaa maanta Jabuuti waxa weeyaan maanta barnaamijka wada maxaa iga gal looma ooyayaasha reer Jabuuti waan wadaa maanta barnaamijkaas aan wadaa maanta looma ooyayaasha reer Jabuuti tuugtan dalkeedu iyagu inay leeyihiin ismoodaya tuugtan iyo waxan haaraanta ku koray waxaasoo dhammaan xoolahayna ka dhacsanaynaaya aabbahayba wax ahaanayay aniguna waxbaan noqonaya ma dhici mayso waa ragga la dagaaltamina taas ya ee waxaan ileahay waan ideynayaa ilmadeer anigu waan niga yar boodayaa khayrkeygana waan ii rajaynayaa assalaamu calaykum ورحمه الله وبركاته لكن سمانتا لو مو اويشا برناوش ساسان ودا مانتا رو عيديتو غرغر نيكا انا دركايا انا كنا وي حانو قبا كرنا امه دريج بتو انو قبانينا ان اديكو سي لعقتي غد حجس كو سو غري ان بريزداغي بلجيكا عيديتو لعقتي غد حجس كو سو اوروري اساقه بلجيكا لعقتاد كا سو غورتا عيديتو اي ددكا اساقه كو غرغر كولا هاين de waa kan maanta Liibiya lagu haystaan in aad arkayo anaa abtu ahay marka 8000 baa laga rabaa lacagta gar xajiska soo saar saaxib assalaamu alaykum baashal wanaagsan ii macnaa assalaamu alaykum